قدامي يا موسى بيحي موسى بيحي ديهما كمر مياي. مرشح مدحويني اي حزبك كرمية مجاهد موسى بيحي عبدي اي وفتي بلارنو هو قامنا ايو ايا سو قاري دقم دووغي قبل كسرار كمانان تاقير اياشا حزبك كرمية او روح ايي استامها مرشح موسى بيحي عبد تاقير اياشا حزبك كرمية ايا كود واقع ايا حال كودقيو اي كسو دوين ايان مرشح مدحويني اي حزبك كرمية مجاهد موسى بيحي عبدي افتقن بلارنو هو قامنا اي مرشح مدحويني حزبك كرمية وحاكم اذا وسيرك تسن حكومة الصومالية وسيرو حلال هرك قبط حكومة داهر ريال كاهن إيه ولبا حل دبانك ترسن قلها وكيلة الصومالية وفتقن بلارانو هو قامنا يمرشح مدحوين حزبك كلمية يوكم أنان تاغير ياجا حزبك كلمية إدقم دقوق أيا إسكوسو بيا شبتاي فقارها مقالة دقوق وقورين وحال كاسكلاها اللي وسيرك ترسن حكومة الصومالية إيه ولبا حل دبانو إدقم دقوق أي تاغي degmo rigeysan ama u codayn doonta xisbiga kulmiye iyadoo ku raacday wax qabadka uu xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu ay dalka ka muujiyeen taas aan ku raacnay codka reer ogso kulmiye maaha soo kulmiye maaha kulmiye ayaa hoggaaminaya waxba ma tarixi doonaan waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka waxa weeye degmada oog codkeedu waa kulmiye waa kulmiyeynaa aad u qiimo badan dadweynaha reer oog waxay muujiyeen taageerada ay u qabaan guddoomiyahooda xisbiga kulmiye maanta waxa weeyaan waxay muujiyeen cududda iyo codka halkan isugu soo baxay waa dad ka ballaadhan oo ka miisaan weyn kuwii gobollada ayay ka miisaan weyn yihiin gobollada waaweyn ee somaliland dadkoodii bay ka miisaan weyn yihiin guddoomiyuhuna wuu arkaa waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa sida aad maanta u soo baxdeen sidaad guddoomiyihiinna u taageerteen xisbiga kulmiye anigu beri dhoweyd baan ku soo biiray reer oog baaba iga soo horreeyey soo run maaha maantana codkiina la eegayaayo haddii aniga igan ku soo biiray aan idinka cod batala maxamuud xaashi anaa bedelaya haddii kalena isaga ay xukumaya ma maqlaysaanata ama mid reer ooga ay xukumaya ama anaa xukumaya intaasaynu ku tartamin lahay xisbiga wuu inaga dhexeeyahay war intaa ma isku ognay waa qarannimaa lagu shaqaynayaa snm waxay dhashay somalilan somalilan waxay dhashay axzaab iyo ururo iyo qaran bay dhashay wa innagaa maanta ku fadhina nabadgelyada ha la ilaaliyo dadka ha la isku hayo cadaalad ha la ogaado mudanaha anigu waan garanayaa oo berigiina raggiibuu ahaa aniga iga bacsaday meesha ee iga qaaday konstituensiga idinku iga kii qaaday aniga maxamuud xaashiima bacsan ninka iga adkaaday waa ninkaa weeyaan ee walaalahay xitaa iga kaxaystay waa karti mid baan isa idiin ogahay anigu horta aniga qabyaalad miyaa igu taqiineen dee waa tii marka raggu isqabto halkan aanu ragga ku xidhxidhi jiray waxa weeyaan somalilan cadaalad bay u baahan tahay waxaanu aaminsannahay oo shacbi weynaha somalilan intiisa badani qirayaan in xukuumadda madaxweyne axmed siilan iyo xisbiga kulmiye ay wax qabatay oo ay ahayd xukuumaddii horumarka soo sidaa ma aha markhaatigiinjana allah ha furo been aale markhaatigiisuu fogeeyaa gobolkan sool colaad baa taallay nabaddarraa taallay kulmiga intaanu talada la wareegin meel walba xabad baa ka dhacaysay iska daayo magaalada degmada oog ayaa kontaroolladeeda lasoo weerari jiray oo xabaddu ka dhacaysay sow sidaa ma aha gawsa weynay ka dhici jirtay dagaalku iska daa meel kale oo jidgooyooyin laga galay oo rag lagu laayay sow sidaa ma aha kulmiga wuxuu sameeyey nabad dib u heshiisiin maanta qarankan meel xabadi ka dhacaysaa ma jirto ummaddii baanu walaalaynay dib u heshiisiin baanu samaynay maxaa sababay kulmiga wuxuu rartay gurguurshaa hayiin ah oo hoggaamiye ah wa axmed siilaanyo caqligii iyo xikmaddii ku duugnayd buu ku hoggaamiyey macalimdhali ardadiisii ka soo aflaxday jaamacaddii axmed siilaanyo oo aan aniguna ku jiro muuse biixina hormood u yahay ugu dambayntii waxaa meel fagaaraha kala hadlay kumanaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee sida weyn isugu soo baxay magaalada oog murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi kulmiye nahay
إنكو منهن قرائي مكياك ليرا منهن قروال مرسيتا وحنا حزبي سوغا مري أو ترى دالك سوهي أو وحتر بدن سميهي حزبي أساسيسي جوغو إيا أوديقيسي أو وداني أجاحي يدبيه وقرائي لمرايو وحي نوقف صومي وحي نوقف صومي وحي نغد من ميال والبا قول والبا يا مجالا والبا ويكمي تهي أوب والا قبيا تريا ما تريسا قرما ما تريسا قبيا وكتغي قبيا وكتغي سيرايو أو قرشيسر أو على دمسترين وحي نغد من ودمسترين وحي قلو عضي واسحينا أو وحي نقرأينا صوته وقلو عضيين qorshayaashii usbaana waa qoro waa soo gudbinay marka waxaynu inagu isku baahaysanayno kulmiye ku nahay koow waa horumarka dalkeena hadaynu kulmiye nahay waxaynu balana 13 ka bisha oo aynu codka kulmiye siino inagu Yasin Baldahab wararka Bulsha TV magaalada O